golaha midowga musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland ayaa waxa ay taageereen warqad ka soo baxday dhawaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Musharax Cabdifitaax Maxamed Cali oo akhriyay qodobada ay soo saareen golaha ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay murtay guddiga habraacsan dastuurka Soomaaliya iyo weliba midka Jubbaland. Waxaanu taageero buuxda u muujinaynaa qodobadii ku qoraa waraaqdii ka soo baxday bisha 8-deedii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu taageereynaa oo taageero buuxda aanu siineynaa qodobadaas oo ku qeexan habraaca doorashada Jubbaland. Goluhu siduu marar badan oo horay uga hadlay arrimaha ku saabsan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu caddaynayaa marar badan horay u caddeeyey in guddigaasi uu baal marsan yahay dhammaan shuruudihii iyo xeerarkii waafaqsanaa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababihii horay aanu ugu diinday waxaa muuqata inuu guddigu uu weli wax tanaasulaad ah uuna ka sameyn. Haddii aan dhowr qodob aanu ka taabanno sababihii aanu u diidnay guddigaas oona u qaadacnay, waxaa ka mid ah: kow, odayaal dhaqameedyada iyo duqeytida uu guddigaasi iskii u xushay. Odayaashaas iyo duqeytidaas iyo waasiyadaas oo inta badani aan ahayn waasiyadii iyo oday dhaqameedyadii saxda ahaa ee ay lahaayeen beelaha reer Jubbaland, isagoo iska indhatiraya ugaasyadii saxda ahaa ee beelaha reer Jubbaland ay dhaqanka ay u lahaayeen lana ictiraafsanaa. Dhanka kale, musharaxiinta kale ah Maxamed Yuusuf Ducaale, Saalax Axmed Xuseen, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Daqare, Cabdullaahi Sheekh Axmed, Siciid Cabdi Budul, Cawil Aadan Maxamuud oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay taageero buuxda muujiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna sheegeen in doorashada Jubbaland ay u dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo shacabka ugu baaqay xasilooni iyo sidoo kale ka qayb qaadashada nabadda. Cabdi Fataax, in muhiimaddii iyo nuxurkii shirkani uu halkan ka soo jeediyey, qodobada dhammaan uu sheegayna waa qodobo aynu ka simannahay. Haddaynu nahay dhammaan golaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, doorashadu sideedaba waxaa muhiimadeedu tahay waa abraac wey. Hadduu abraac doorashadu ka khaldamo, natiijaduna way khaldamaysaa. Waxaa ilaa hadda inoo cad oo maragma doonto ah in doorashada Jubbaland habraaceeda aada u khaldan yahay. Natiijada ka soo bixi kartana waynu saadaalin karnaa, waxay noqonaysaa natiijo aanan sharci ahayn, qaanuunna waafaqsanayn, aanan la aqbali karin. Waxay ila tahay inay haboon tahay in doorashada habraaceeda dib loogu noqdo, guddiga doorashadana u dhiga nuglaado cabashooyinka iyo tabashooyinka loo jeedinayo ee shuruucda iyo qaanuunka waafaqsan. Waxaa halkan ku cad sida bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku cad habraaca saxa ah ee ay u baahan tahay in doorashada Jubbaland lagu soo celiyo waddadii saxa ahayd. Waa bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha markay bishu ahayd 8. Caafimaadka maamulka Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ujeeddada dadkan ay ka hadlayaan oo maalin walba u socdaan horta waa taa wey. Maalmahan in badan waxaan ka hadalnay oo laga hadlay habraaca doorashada Jubbaland ay ku socoto inuu qaldan yahay. Waxaan marar badan soo jeedinay in wax laga bedelo oo
sida hadda wax ku socdaan ay ku sii socon karaan ee waa laga dhagaameeyay ee waliina waa lagu sii wadaa taasi macnaheedu waxa weeyaan in aan la wadaagi doonin muxuu ahaayee natiijada ka soo baxdo habka qaldan ee wax lagu wado wixii cawaaqib xumo oo ka yimaadana ciddii muxuu ahaayee diiday in wax la saca mas-uuliyadda inay qaadi doonto qodobka labaad waxa weeyaan in ay dadka isbeddeldoonka ay dareemayaan amni darro waxaan ognahay qof kasta oo reer Jubbaland oo amni darro dareema in ay micnaheedu tahay in reer Jubbaland oo dhan ay amni darro dareemayaan. Ilaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.